مالون والبا متقانا تستور بقولال مليل لغوعونو يا بين يرو لصور دور دوبي إلا دا هدر متقانا والاقا هرلايا أنا نصيب دراو أركا. بسم الله الرحمن الرحيم لمان متقانا ميديا والسلام يا وحا إذا كما هدعلنا يا شقادة أقرنك أو هيسان إلهي عدوغن هاي ذيك إلا ليو مركو والله بالله وحبضنا عبسي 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 دقوي لغلاتي بارمان كسوعتا رنتي تستورك متقانا إن ودن كان محوها إيشي تستورك مرنا لها مرنا الله مرنا الله تستورك والله حدي ومتقانا دولدي دولدا قهر ريسي مودي انتو صوف ريستي أيو فقارو حكونا تستورك والله حدي حدا تستورك هدين لهالي تستورك رتو ملوسي مياه واسو عاش تستورك متقانا سومالي نموود قاريوه تستورك بارمانك أن احتاجن هاي إلا قدونك سر هدر وحا الغفر دي وال أركي سالي 4.5 ملوود نيه قدونك مركو دا marka hadii la rabo dastuurka in laga hadlo horta baarlamaanka ila cadaalad asaga dhexdiisa ku soo celin waay ciidanka waa in lagu keenaa 4.5 in lagu keen muxuu ahaa isha shaqaalaha 4.5 in mataqaana ii sheegay cadaalad saasa lagu heli kara laakiin mataqaana baarlamaanka anaga u soo dhaaran oo kitaabka aan u marnay dhexdiisa mataqaana baarlamaanka inta la eeg 300 iyo mataqaana 100 qof oo shaqaale ah ayaa ka shaqeysa beelaha ugu waaweyn hal qof ugu ma jiro dadan magacooda iyo beelooda halka aan ka sheegay ayaa ka buuxo horta mataqaana gudoonka sharafta leh oo mataqaana qabiir oo weyn ah mudal shaad madow waxaan ka codsanay inuu dastuurka ka hadlo ama fagaar uu san geedin horta inuu ka hadlo mataqaana 4.5 kuma loo siman yahay shaqaalaha ma loo siman yahay ciidamada maalin walba la qoray oo leeyahay 4.5 lagu qoray ma loo siman yahay marka mudana gudoomiye waxaan ka codsanayaa dastuurka mataqaana isagu waa wada ogolnahay adiga waxaa lagu soo doortay mataqaana cod qasoodi ah dastuurku waa sidiisa mataqaana sanduuq waa inaan loo soo dhigtaa cadaalad in la helaa sanduuq inaan taan la soo dhigana waxaa ka horreysa horta harsinaaha laga helo baarlamaanka dhexdiisa ah dadka mataqaana sin ee mataqaana shaqaalaha dib ugu laabo ma lagu fadhiyaa 4.5 dheh because annaga 4.5 aan lagu soo doortay inta haddeer meesha fadhisay oo cabdixaaji ugu weyn yahay waxaa lagu fadhiyay mataqaana 4.5 ayaa lagu fadhiyay baarlamaankan waa inaad kow isaga aa ka bilowda goormaaba sharci dastuur aa ka hadlaynaa baarlamaankii mataqaana qabaa'ilidana way ku wada maqan yihiin marka aniga waxaan kusoo koobayaa iyo saxaafadda sharafta leh aan rabaa warka inaa meel fog aa geysaan mudane gudoomiye baarlamaanka adiga aad xukumaysaa gudoomiyaha ka tahay ka bilow cadaaladda ka bilow mataqaana ii sheegay sharciga ka bilow muxuu ahaa ii sheegay dastuurka laakiin muxuu ahaa maalin walba mataqaana dastuur oo boqolaal milyan lagu cuno iyo been yaroo lasoo dhoodhoobay in la dhaha hadeer mataqaana waa laga hadlayaa aniga nasiib daraa waa arkaa calay xaal mataqaana aniga kulley kaas waa fikirkayga cidda ila qabtana mataqaana waa ila sheer garan kartaa laakiin ma aqaanaa lidkuma iyo dastuur soomaaliya inay hesho waa loo baahan yahay marka in la isku wareeriyo oo mataqaana sanad walba boqolaal milyan lagu cuno ma ahane dastuurkan muxuu ahaa isheekii lixdinkii ay noo yaalee mudane shaacad madoobe kaas ha lagu dhaqmo haddii kale mudane mataqaana ka bilow baarlamaanka gudihiisa wabillaahi towfiiq soomaali ha israacdo.